culay badan baa ciidanka dardarmiska haystay, aad bay uga dhex guuxaysay. Arrintan dhulka markii aan ula tagnay wuu aqbalay, ani iyo boqor axmed iyo odayaashu. Wuxuu yidhi waynu dhagax dhigaynaa dhulka maayirka iyo golaha deegaanku bixiyeen, waanan dhisaynaa. Waxaa la qaadan doonaa kolleyda markaa halkaa la dhiso dhalinyarada xaafaddu inay iyaguna tababarka galaan. maalintii ugu horreysay ee aan baarlamaanka ku soo baxayna Soomaaliland, qofkii la soo hadlay axmed buuxa wuxuu yidhi saddex inan oo xaafadda baarli ka tirsan dhalinyaradeeda ii keen. dhalinyarada xaafaddan shiriyey waxaan ku yidhi saddex inan iska soo dhex saara. saddexdii inana iyagu ay xuleen baan axmed u geynay. saddexdii inana waa saddexda ugu kartida badan bay noqdeen dardarmiska. intaa waxay raacaysaa arrintan ku tacalluqaysaa garoonka. garoonka muddoba waxaa niyadda ku hayay ilaa iyo intii aanu isa sharaxin cabdikariin axmed bey. cabdikariin sidiiq maleebay isku xaafad ahaayeen oo reer daamigu ahaa, meel bay ku wada koreen. cali fagaase isku xaafad ahaayeen, deegaankan wuu jecel yahay. aniga jacaylkuu jecel yahay kuu deegaanku jecel yahay ka badnaa. mar kasta uu soo maray wuxuu odhan jiray meesha haddii ilaahay guuleeyo waxaan ka dhigayaa garoon. garoonkiina ciddii dhisaysa waa ka soo galo xasan waraab haddaa dhisaya sacabka isnaa loota. hadal barka badin mayno. cabdikariin ilaahay inu guuleynaya waxaynu ku garanaynaa. wuxuu ilaahay siiyey gole deegaan oo aada u qiimo badan. wuxuu ilaahay siiyey laf dhabarta la shaqaysa oo la-aantii aanu cabdikariin wax badan qabtayn oo xogeyihiisa dowlad hoose mudane siciida oo xaafaddeenana siciid aad uu jecel yahay runtii oo wax badan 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 uu igala hadlay inuu arrintan xaafadda wax badan ka qabanayo. halkan waxaa fadhiya xildhibaan sokeeye oo baarlamaankaanu ku wada jirno oo madaxda maanta hawlihiisi usoo gooyey. salaadintii baa joogto, baashaa jooga, caaqilkii guud baa jooga barkhada, waxaa joogaa guddidi wanaag farista iyaduna inala joogta, culimmadii xaafaddaa joogta, haweenkii baa jooga. cosi baan bartan ka gudbinaya, cabdikariin baan u gudbinayaa. xaafadda waxaa laga sameeyey cabdikariin oo haweenka ku ciyaaraya ee ku jecel ee kusoo dhoweynaya. dallada horumarinka haweenka daami bay sameeyeen. waxay doonayaan wiiga dambe xadhigga ka jarayaan inaad timaado ood xadhigga uga goyso ballanqaadka toosaa. maadaama waddadii ay noqotay saddexdaa qaybood, dadka heegan inoo yihiin, aniguna xaafaddaan deganahay, ku dhashay, ku dhex koray, waxaan doonayaa inaan anagu iba furo barnaamijkan. xildhibaan jirdana wuu ku xigayaa, sokeeyana wuu ku xigayaa. waxaan doonayaa laba bilood mushaharkood oo baarlamaanka aan ka qaadanayo inaan ku wareejiyo maanta guddoomiyaha waaxda gacan libaax oo laamidaa lagu dhisayo. waa barbilow aanu ka dhigaynaa. marka waxaan lacag $40,000 ku wareejinayaa guddoomiyaha waaxda gacan libaax. waxaanan ilaahay ka barayaa inuu waalidkay iyo hooyaday iyo aabbahayba ka sawaabiyo oo sadaqo jaariya ilaahay uga dhigo. culimmada masaajidadana najaxiyo maxamed iyo waanu ka wada hadalnay in qaaraanka xaafadda waddada laga bilaabo masaajidada, haweenkuna inay tukaamadan kanin bashir wacyo iyo intaa laamida ku shaqaysanaysa lacagta ay keenaan. boqorka iyo suldaanka iyo cuqaasha iyana way la kulmeen qoladii gawaadhida ee basaska iyo kilirkaba, iyaguna qaybtooda waa la diyaar. xaafaddan heegan baa loo yahay innaga gudaheennu inaynu wax badan iska bedelno oo daami aanu dhaafno, gacan libaax oo dhan aynu badbaadinaba aynu u baahan nahay oo Soomaaliland badbaadadeeda aynu ka shaqayn. markaa maayirkan kusoo dhaweyn doonaa, laakiin waxaan jeclahay $40,000 inaan ku wareejiyo guddoomiyaha waaxda oo barbilow lacagta u noqoto. aad iyo aad baad umahadsantahay. asalaamu calaykum. hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash. haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland. shidaal igumasoo shiga wuu khiyaamay.
sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya u soo wareeg Somtel.